noogu sheegayaa in soon laynu farad yeelay sidii ummadihii innaga inagu horreeyeyba loogu farad yeelay oo aanay wax keliya inagu ahayn. sababta loo farad yeelayna ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa lacallakum tattaquun, in alla ka cabsataan subxaanahu wa tacaala daraaddeed. yani waxaa ilaahay inoo tilmaamayaa danta soonka laga leeyay iyo qaradka ugu weyn ee soonka looga jeedaa inuu yahay in la gaadhsiiyo dadka manzilati taqwa ama alla ka cabsi subxaanahu wa tacaala. alla ka cabsiguna waxaynu odhan karnaa waa gaayati lagaayaat, waa ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, jinka iyo insiga uma abuurin inay caabudaan mooyaane. haddana cibaadada lafteeda ilaahay wuxuu leeyay yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacallakum tattaquun. inta ilaahay aayadda hore ku yidhi jin iyo insi waxaan u abuuray inay caabudaan, ayaa aayadda kalena ilaahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum, wardadow rabbi caabuda, rabbigii idinka idan abuuray iyo kuwii idinka horreeyeyba, lacallakum tattaquun, cibaadadu waxay idin gaadhsiinaysaa baa la leeyay manzilati taqwa, inaa ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsataan. masalati taqwa marka waa masalo qur-aanka aada ugu balballaadhan, in 12 meelood gaadhaysa ayaa ilaahay subxaana wa tacaala ballamo ugu ballan qaaday in waxa uu helayo qofka alla ka cabsada. waman yataqi illaha yajcal lahu makhraja waman yataqi, yani aayaat tiro badan badan ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa waman yataqi illaa yajcal lahu min amri yusra yucadim lahu ajra yukafir canhu sayi'aat. qur-aan badan baa ilaahay wuxuu ku sifaynayaa qofka alla ka cabsaday iyo midhi u helaya. soonku markaa waxaan leenahay waa albaabada ugu ballaadhan ee keena dadku inay ilaahay ka cabsadaan subxaana wa tacaala. ilaahay wuxuu inoo tilmaamayay inaan loogu talagelin soonkan layna soominayo in laynagu ciqaabo, bale ilaahay wuxuu tilmaamayaa ayaaman macduudaat, waaba maalmo yaroo tirsan baa ilaahay leeyahay, maalmo aada u kooban weeyan baa lagu tilmaamaya subxaana wa tacaala. waxa uu ilaahay inoo tilmaamaya inaynu soonnaa inay inoo khayr badan tahay. idan bishaan inagu soo socota waa bishii ramadaan, waa bisha qura ilaahay magaceeda qur-aanka ku sheegay shahru ramadaan aladii unzila fiihi alquraan, waa bisha ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey kitaabkiisa, waa bisha ay ku jirtay laylat lqadr oo qur-aanku uu sheegayay inay khayrun min alfi shahr tahay, 1000 bilood inay ka khayr badan tahay. waxaan leenahay marka waxaa dadka muslimiinta ay u baahan yihiin inay in badan u diyaar garoobaan, oo maxay ugu diyaar garoobaan? inay ugu diyaar garoobaan bisha tani wixii laga rabay inuu qofka muslimkii xaqiijiyo qaradkii laga lahaa. waxaa ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay can tariiqi rasuuli salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, axaadiista nebiga ka sugnaatay, in bishu ajar badan ay leedahay oo dembiga lagu dhaafo inay tahay junna, gaashaan qofka muslimka ka celiya naarta, inay tahay waxyaabaha jannada lagu gaadho. yacni axaadiis aada u tiro badan ayaa nebiga ka sugan salawaatullaahi wasalaamu calayhi oo wada sheegaysa fadliga bisha tani ay leedahay. ilaa xaduu nebigu ku tilmaamayo in jannada la diyaariyo, albaabadeeda la furo, naarta albaabadeeda la xidho, shayaatiinta kuwa waaweyn oo dhan la xidhxidho, dadka waxa khayrka jecel oo dhan khayr loogu yeedhayo. bisha tan haddaba waxaynu u baahan nahay inaynu cunno badan diyaarsanno uma baahnin, inaynu guriga raashin badan la dhigo uma baahnin, waxaynu u baahan nahay bisha tan inaynu caziima go-aan adag qaadanno oo ah kow, inaynu ku xorowno shahwati nafs, nafta hawadeeda iyo waxa ay doonayso inaynu ka xorowno, oo aynu baranno in nafta lagu xakamayn karo ilaahay abuurtay waxa uu faray, laga fogayn karo wixii macsiya dhammaanteed. waayo bisha tani waa bil loogu talagalay qofka muslimka in wax lagu baro, ciqaab maaha. waayo aayaadka ka warramaya soonka ayaa ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa yuriidu allahu bikum alyusr walaa yuriidu bikum alcusr, ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinla doonayaaba alla leeyahay inuu noloshaba idin fudaydiyo, yusr buu idinla doonaya. gaajada tan aad arkaysa iyo waxa kanoo dhan waa lilyusr, adiga fudaydkaagu ku jira iyo nolosha in lagugu fudaydiyo. ilaahay marnaba idinlama rababa alla leeyahay subxaana wa tacaala alcusr, ta adag,
عقلك بني آدم كأي من قابل ما تربى ظل له قالده شرح ده وحلقة يا بين ايدتك برضو قصة ورطه إن النوع من وحده بظن لا يتهي لكن ماها هل أنا بشر رمضان وبالقفك مسلم كي إرادة دي سيد دوري تانك يسوي حوقيه وبالقفك وبرطه الصبرك وبالقفك إلهي سبحانه وتعالى وحن معسيي وحصوصته إلهي ومهد عليه وبالدتك ومشاعر الرحمة نحرسته دري مدد ودب صوكعه وبالقفك مسلم كي وترين قريه إنه إلهي سدي سبحانه وتعالى ولذلك وقهرين إلهي القرآن كوحو كنت المامي أرأيت من اتخذ إله هواه أفأنت تكون عليه وكيلا أم تحسب أن أكثرهم يسمعون ويعقلون إلهي وحلي ما واحد ما لينسى كوا كان هو ذا يعني إله كدكتي هو ذا إله اللي قد قانا يوام حي نفط وحي كترادون هداد دبقشو تهيدك وامرته وحي الشيك تبا هداد فلسو وحي دونتوين أدراعضو إيادا مركاسك وامرته كوا إلهي وحكو تلمامي انتو دا بغاني مينة وحمق ليان بد مودي سبالي أما وحقرنيا وحوله كلبا إلهي لي بل حولها كطريقة في عن وقوه الرين علاشة لبوحينيا إنسانكو انتو بدن بوحينيا فايدة بدن ماله نبتا ما انت تاقلنا وحابك مدون ضدكو وقتي وحل عوني شرون بي بدلان عونا دا بين رمضان تبطسان بد مودة أصل كنا وحاها إن عنده رمضان تقفك وسكير أيه حلوسه ما يكو إلهي سبحانه وتعالى إن تكو عابده إن لا يسكير أيه رمضان تعنده تن وي عنده سيدي دي وطهي حنون نبي صلوات الله وسلامه عليه حديث تكسقنا دي وحاو كتل مامي ما مل ابن آدم وعاء شر من بطنه شرا من بطنه إنسان كويل بمبوح يمو نبي يريد كشر بدن علوشيس علوش مركب بحسنته كبر باب بلابما مركب بحسنته شهوات نفسي قردن باب بلابما مركب بحسنته وحبادن باب بلابما نبقو حليه علو الوحك شربادن لو لبوحي اما ما شفته بحسب ابن آدم وكيلات وفي بعض الروايات اللقيمات ابن آدم كوحا قفل انبو نبقو يلو وحوغا يرو الله الرطرورو ويقمن بها صلبة ونبر كيسا كتو سستو هديان عنا لدين انبو نبقو يلو صلوات الله وسلامه عليه عندنا صدح ميلوضو ميلحان علوش هذا صدح ميلوضو ميلحان عندنا كردو صدح ميلوضو ميلحان شراب كردو صدح ميلوضو ميلحان نف نفسي قاود إلا وضع فاني سادة ركتو حتى نفسي كريمي سيدي إذا وحاو النبي قلت المامي إن هذا عندنا يسكوب بضينين إيه علوش هذا وحي قادي كريسي صدح ميلوضو ميل غرين عندنا كردو ماشا كلانا إن شراب كاقي بيها وحي عبي سيكردو مالا مر والبير يكون بنانات دركت بضن وحيك انت قفك ان عقلك يسوسفي عنه فكري وحيك انت قفك وصيحده اكتف نقوايا يعني قفك عاجس وكوبة طويلين كان قد دور كي مركان تطقع علوش بحسده هرد الله وضا داتا سببتك انا يسوح ويان قفك ما وحك الله ما يحطى نشاطي ان waxa loo baahan yahay qofka muslimka la faraya hatta waxa la yiraahdaa dunida markay dareegtan iyo cunada kan kala noocnooc iyo waxan la isku walaaqay tirabadatay aya xanuunadan tirabatay inay la socdo dadka intay cunadoodu yareed xanuunkooduna uu yara markay badatay waxan la cunayo waxan la walaaqayo ayuu la batay walidalik baa xanuunada badan maanta dunida jooga waxa la yiraahdaa waa murad ay xadaara bay yiraahdaa waa xanuunadii ilbaxnimada tirada badan leh iyo cunadan tirada badan leh ay soo kordhisay سيدا أوجد إلهي سبحانه وتعالى وحينات المام يبشر نين صانه وصان كاسعين وقدا لنين إلهي كعاب النمرك كوان يعني عثمات عثمات كي وحن وامل ذنب وحوه الرئينا إلهي كعاب ديسه سيدا أوجد بالنبي وحلي حديث كي وتلمام يترك طعامه وشرابه من أجلي حديث القدس جاها إلهي بو حلي قفك مسلم كاي عنديس يعبستي سبا أنا قدرت أيبو ويجتني ساو قد عمل كستو بن آدم كلية سجع ياسكله صون كمو يعني صون كأنا قاعد ولا بقى لله سبحانه وتعالى سجارة أنا وقابل مرنية هل أنا قفك وحو وجه على هدوء وودي كره إنه حكم يو إلى ليه
oo ah cunnadii iyo cabishtii iyo wixii. Hadduu awoodi karo inuu ka baxo ma'luufaadka, insaanku barashadu waa dhib. Waxaa laga yaabaa wakhti aad koob shaaha cabi jirtay, wakhtigii markaad gaadho waad iska xasuusanaysaa isagaan wax badan oo nafciiba kuu taraysa, waayo waad baratay. waxaa ulfiga la yidhaahdaa aad buu dhib badan yahay. walidaalik ramadaantu waa madraso ama waa dugsi tababareed oo ilaahay ugu talagalay basharka muslimiinta ah oo dhammi inay galaan, qof waliba maalintaasi inuu gaajoodo si uu u barto waxyaabo badan oo khayra. kow, wuxuu baranayaa soonku waa junnabu nebi ku tilmaamay, waa gaashaan. gaashaan wuxuu ka yahay min ithmi dunya wa cadaabi alaakhira, adduunka dembigiisuu gaashaan ka yahay. adduunka dembigiisa wuxuu gaashaan uga yahay qofku waxyaabo badan oo shahwaatu nafsigaa waxa keenay dheregtan iyo cunnadan badan. sidaa ugeed buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi markuu dhallinyarada la hadlayay waxa uu tilmaamay, yaa macshara shabaab man istataaca minkum albaa falyatazawaj, war dhallinyaro ninkii guursan karaa buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ha guursado. qofkaan guursan karin muxuu samaynaya? ilaahay subxaanahu watacaala shahwa nafsiya buu qofka biniaadamkaa ku abuuray, rag iyo dumarba. laakiin muxuu samaynayaa qofku? waxa uu nebigu u tilmaamay cilaaji dhab ah, dawo dhab ah oo nafta lagu xakameeyo. war ninkii guursan kari waayo sawm buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, fa inahu aghaddu lilbasar wa axsanu lilfarj. kii hore ee guurku intaa horaa lagu sheegay, waman lam yastaatic, waxaa la yidhi fa calayhi bisawm fa ina lahu wijaa. shahwaatu nafsigoo dhan waxa xakameeya waa soonka. maadaama uu yahay soonka waxa xakameynaya, waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ahi si uu iraadadiisa iyo doonistiisa uu tababaro, si bishan ay u noqoto biir uu jihaatamayo oo naf iyo shaytaan uu la jihaatamayo, bilay u noqoto uu rabo inuu ka xoroobo wax allaaliya wixii caado sayiaa u lahaa iyo xuma u lahaay oo dhan. bil la rabo inuu jidhkiisa tareengareeyo iyo naftiisaba oo uu ku tareengareeyo ilaahay daacadiisa, oo maalintii inuu soomanaado oo cunno la aado oo afkiisa xidho oo wishiisa xidho oo dhegtiisa xidho wixii macaasi oo dhan ka xidho. yacnii intaad afku un xidhato oo cunnada iska dayso haddanaad wax caydo wax maagto kan samaysa ma aha. waxaa la rabaa qofka muslimkii inuu bisha tan ku barto sabirka, waxaa la yidhahda dhammaantii sabir, dhammaantii sabirku waa wax la isbaro. walidaalik buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi axaadiis badan waxa uu ku tilmaamayaa waxa looga baahan yahay qofka muslimkii inaanay ahayn oo qura inuu cunnada iska daayo. qur-aanka ilaahay wuxuu inoogu tilmaamaya, yaa ayuha aladiina aamanu isbiruu wasaabiruu waraabituu, war dadka mu'miniinta ahow sabra oo la sabir dhigta baa la leeyahay naf iyo shaytaan iyo gaalaba. yacnii cidda cadowgaagaad ishaysaan maaha cadow fudud oo maalinta u horeysaba jabaya ama shanacsha markaad soontaba aad ka takhallusiso, maaha, waa cadow isna kuu sabraya, muraawada kugu samaynayo intaa raba inuu dib kuu celiyo. idan waxaa lagaa rabaa inaad la sabir dhigatid oo sabirkaagu uu noqdo mid tiro badanaya. walidaalik bishani ma aha saad dadka badhay u fahmaan bil maalintiina la hurdo, habeenkiina wax la cuno oo lasoo jeedo, wakhtigii cunnada un la bedelay, wax kaloo badan oo isbedelay baanu jirin. awalba habeenkii fiidkii intaad ka seexato baad subaxii soo toos jirtay adigoo 8 saacadood 9 saacadood waxba cunin. intii un inaad maalin ku bedesho qura maaha waxa la rabaa. waxaa la rabaa waxa weeyaan inaad maalintii si dhaba usoomanaatid si aad u heshid tarbiyada. tan tarbiyadani maxay tahay? waxay tahay askariga caadiga marka la tababarayo looma sheeg sheego war hadala, lama yidhaahdo un qoriga saasaa loo cabaya saana waa loo ridaa, cadowgu markuu intaas kusoo jirsadaa la fidaa, buuraha waa la koraa, meeshii kaasoo horbaxda saasaa looga baxaa, biyaha waa la iska daayaayo waa la yaraystaa. intaa haddaad inuu sheegto ma u malaynaysa inuu ku dagaal gelayo, tidhaahdo waa lagu tareengareeyay, haddaba front line-ka qabo baro dagaalka gal, xabadana saasa beerkaa dhulka la dhigaa, cagaara waa la isku duwaa, waa ku kaa dagaal tag, haddaad tidhaahdo ma ku dagaal tegaya waa maya. naftaada iyo meeshay u jilicsantay goor maad ogaan karaysaa? waxaad ogaan karaysaa markaad jarribtid
ee wax ka tijaabisay. Idan Ramadaan waa bil loogu talagalay qofka muslimka inuu jihaatamo oo uu naf iyo shaytaan iyo cadow iyo cid walba la jihaatamo oo koow uu ku jihaatamo inuu doonistiisa iyo go-aankiisa inuu adkayn karo. Maanta waxaa laga yaabaa marka lagu wacdiyay inaad tidhaahdo waagaasi hadduu baryo qaad iyo sigaar damba ha u noqon, waxaan khayrbeela ee lacagtaadina ku maratay laleeyara wa xaran maxaa kugu wada. Waxaa laga yaabaa maanta marka sheekhu ku wacdiyay inaad tidhaahdo habeen dambe ha isku seexanin, maxaad la hurudaa ma bakhtaa tahay, kaco ilaahay u tuko. Saa dambe marka mid kale ku wacdiya waxaa laga yaabaa inaad tidhahdo maxaa been kugu wada, run uu sheeg, ilaahay baa ku abuurto ku arsaaqaya. Laakiin naftu mar dhown bay ku leedahay saa dambe horta runta sheegiya imika beenta waxoogaabaad ku helaysaa iska wad, mar dambe un bay kuu sheegaysaan horta bisha dambe aad joojin doontaa maanta iska sii qayin aroorta horta baakadka intaad dabaynaysa iska sii wad, ka dambeanad iibsan doonini. Waa maxay waa lagu seeta dheeranaya naftu, laakiin maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay in la xakameeyo, waxay u baahan tahay inuu qofku doonistiisa iyo go-aankiisa. Maanta laga yaaba inaad tidhahdo warabta qur-aanka maxaad u qaybi weyday qayb, laba cashu fadhiisanaya min laba safxu qaybayaa, dhowr suuradood buu soo wadayaa, xagga mar kasii wado xagga dambe ka soo ilaabayaa, dabeetana war waa dhib badan yahay buu soo dhanayaa, su-aa yaraa yar buu uga baxaya. Naftu waxay u baahan tahay in waxa aada rabto inaad ku tirengareyso inaad xakamayso ilaa iyo intay dacalka kale ka gaadhiso. Ramadaan marka maaha bil caajis iyo daal iyo lulo iyo habeenkiiyo lasoo jeedo maalintiiyo la hurdo habeenkiiyo wax la cuno ama la qayilo maalintiiyo laska wada hurdo, nooca maaha Ramadaan. Ramadaan waa bil loogu talagalay camal wixii aad qabsan jirta inaad qabsato, kow inaad soonto ilaahay aad u soonto adigoo ilaahay ugu dhowaanaya subxaana wa tacaala, adigoo raba inaad naar ka baxsato, waayo waxa la yidhi Ramadaan ama soomku waa gaashaan naarta layskaga gufeeyo layskaga celiyo, adigoo raba inaad janno ku gaadho, waayo waxa nebigu sugayaa in ghurufaadka jannada meelaha ugu sarsareeya waxa lagu galaay soomtu ka mid tahay, amase albaabada jannada sideedaaba mid ka mid inuu yahay maxay baabuu ka gala dadka soomana quri. Sidaa daraaddeed qofku kow wuxuu u soomayaa inuu ilaahay ku caabudo subxaana wa tacaala iyo cibaadadaasuu ku helo, laba wuxuu u soomayaa inuu naftiisa ku tarbiyeeyo oo manzilatu taqwa maaha meel si fudud lagu gaadho, meel dhadhowna maaha, waa habeen iyo maalin lagu gaadho, waa meel u baahan camal joogta. Idan Ramadaantu waa qofku meel uu iskaga jaro wax allaaliya wixii caado xun u lahaa, wax allaaliya wixii caado xun u lahaa, waa meel uu ku barto dulqaadka. Ilaahay bishatan wuxuu ina yidhi xataa haddii lagaa gardaranyo lagu caayo waxaa lagu yidhi dulqaado. Nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamay haddii qof uu ku caayo ama uu ku maago ama uu kula dagaalamo waxaad ku tidhaahdaa buu nebigu yidhi innii saayim, laguma odhan hadda iska celi, asalku waa fajazaw sayiatin sayiatin mislaha. Laakiin Ramadaan waxaa la rabaa in madrase kale lagaa soo saaro, waxaa la doonayaa in naftatan la baro dulqaadka. Oo maanta inta ugu badan leh qof yacni waxa kuugu weyne waxay ahayd diintaadu, dadku arrimaha diintooda marka wax la yeelo waaba isaga dulqaataan, mid diin caaya, mid waxaan samaynaya, kuwa sharciga ka tegay qaar isqaawiya, wax walba waa loo dulqaadanaya. Haddii se adiga lagu caayo xawlalmariidada ku kacaya cara daraaddeed, yacni nafta yar saaad ugu karaysa ugu cadhoonayso ilaahay kitaabkiisa iyo diintiisaba inaad ugu cadhoon baa laga yaabaa, ilaahay iyo rasuulkiisa wax laga sheegay inaad ugu cadhoon baa laga yaabaa, laakiin adigao marka wax lagaa sheegay in xawlalmariidada ku karaa. Idan si dulqaadka lagu baro laguma odhan waxa kaloo dhanka dulqaada, waxaa lagu yidhi adiga marka lagu caayo hadaba ama se lagula dagaalamo in qaatalaka ahad aw shaatalak baa lagu yidhi, adiga haddii lagu caayo ama lagula dagaalamo waxaad tidhaahdaa buu nebigu leeyay fainni saayim, war waan soomanahay ku dheh, waan soomanay macnaheedu waa maxay? Waxaa la rabaa naftaada in xilmiga la baro dulqaadka. Nebigu wuxuu leeyay inama alcilmu bitacallum wa inama alxilmu bitaxallum, xadiidkii ka sugnaa nebigu wuxuu tilmaamaya salawaatullahi wasalaamu calayh, cilmigu waa barasho. Qofna intuu meel fadhiisto iskagama soo dego, ee waa qof habeenkii usoo jeeday oo maalintii daraaseeyey oo sheekhu wuxuu dhigay ku noqday oo intaasoo kitaab sii baadhay oo masalada isku dayay inay isaga u baxdo u dilaacdo oo wax badan oo waqtiya ku lumiyey. Idan cilmigu waa barasho buu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh. Wuxuu kaloo yidhi dulqaadkuna waa bitaxallum, waa dulqaadkuna waa barasho isna. Asalka waxaa jirta naftu inay u dhalato, haa waayo nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh saxaabigu u yimi waa kii kulahaa laba khasloo ilaahay jecel yahay baad wada leedahay, labadii khaslo ama labadii shay oo
ألا جعل يا اللغات لا ضي وحكم مدى منو كتل ما محلمك ذل غاتك دبتنا وحنا ما خلاص الله عن واس كذن ضانم مسوى قوة جبلية وجبل من نبكون إله ما هو أبوري أو أبوك إله كسيبه كمتي دتك أصلية هو كلا ذل قات بدني لكن يدو لك ذل قات بدني هذا النفط الله بارك راه كذل قات كير لو يسبارك راه نفط وحكمين كراه ولذلك ما إله القرآن كوه حكم أمانة والكاذمين الغيظ والعافين عن الناس هو عدد وذقصنايا ودك اسكع فيريا رمضان مركا وحل الربا ان اي نقطه بلاد نفط تببرته وهذا هذا البدني هذا البدني ده اسك ديشو من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجه نبي صلوات الله وسلامه عليه حديث كسغنا ده وقت المامي نينك ان كتغين هذا الكبنت يا برخاتي بين الله يكو عمل فلك سي الهي باهي وما قبو انه كتغ طعام كيس يا شراب كيس إذا وحل الربا وحويان إنه النفط برنا الصبر إنه كصبرته هو نفس إنه كصبرته هذا الغير دك خلدي بتكسر جارسة إنه كصبرته تكاليف تمشق ديدا ضاع هذا نفط يوحى يدون يسوع يا شهوات أين تحكم يسوع وادوه الرئيسي سبع النذي يوحى إلا نوعه هدي مكي هو روح يبا شرع قبناين أدعوني شرتين الدية قاعد فرابد سكعتكته، أدوية جابر دافته، طاد يسجار يوحي لنا عاد، مال أنت رمضان ودنا دت سكعة قطن تيم حدا بينك وعبي كسي وضمدي، مرة طاد لبا يطبع ساعات وكسور دافته ما فري يطبع ساعات، محاك وعي لنا يا مغرب كبر كي قاردو، مغرب كان عليه كيلو ممنوع ولوا كله وا ممنوع، إذا شو تسير كوس نفط ترين قري وديبه وعي لني، واحد بعنت ما كهوا نفسي نكحروه. يكون جنة قالنا محل قتل مامي ونهى النفس عن الهوى حلا إذا قلنا صنبا محيا فإن الجنة هي المأوى نيجا نفط واحد دون يسكع عليا قلنا صنبا ما وجود الجنة هي بالله إذا مركا وحلاقيها بالأمان تهدي له ويدا هذا حدات شمس عدد سكر كيسكدي سواء ما شكونا دولار بعد لهذا مو ملني سميت سكر عبهم قال هذا شو جينو عبيلها شكونا دولار لا شو لا وين نقول بحسلي ورنفط وبررت ماشي دوتي تنكشوا جيوشن تكون ارتقى هذا فالكور النيادة اللي يقول هي جنة عرضها السماوات والأرض بعد ذلك يدات كديش وإلى هي مركز الرعد وإلى القرآن يقول إنك ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي الماء ولا لي ورنفط هو ذي ذا حداد وديده جنة كو أهبى لي للدقان إذن إن الضيق لقى بربرسية نفط هذا وحيا لا هي نافصة الجنة ووحاب النفضة هذا وليب الرمضان شوكا هذا وليب شوكا بشي عبادة الله تلقى لي هذا وليب بشي اللي هو تلقى لي إن النفط الربيسو كبعيسو برباريسو وضحما أردنك إلاليسو إذن وحا مهم كي وحيا هاي إن النفط برنو الصبر عن الهواء إن هو ذي ذا كتكتو وهذا إما كوسي قرشي سيدي وشوكي لهي إن إنه نفط برنو إن أدى الناس أو أدى الغير نبت الدك كسيو قارس إن فضو الغاضطو إن أدبرتو إن النفط برتد إن الطاعدة كسندو ليسد طاعد هو تكليف يعني تكاليف مش رعادة هذا تكليف كنا من كلفة ووح مشاقة كجرتو نبا كجرتو سيدة أوقيت بها علماء صالف وحركة مدالة شاقة وحيد الله ما تنصر نضوط نفتا كحكمين يقولين صلاة الليل وقعدة لباتك دمنا وان معان سنة يقولي يعني لباتك هراء عليس بيه يدوان كقص بيهين هبين كستطوستو مارك دمنا مناجات رب العالمين بعد داني حلاوة إيا شيء وانا بان معان سنة يوباهنا بولي نفت وحيوبا هدي مدين لحكمة يلا طلا والله قصبه والله سندو الليه والله وقتك ايه إذا واحد بعاته بيشتان مالن أوردر نتسو مناتي مالن أوردر ندورديد مالن أوردر نتحوكستيد مالن أوردر ندله كبغتيد واحد كلو بعاته هبين أوردر نتاجناتي رمضان تين هبين أوردر نتاجناتي وإلهي بردت سبحانه وتعالى أنت وقو بدل لي هذا النفط أي نقاط كانوا إلهي باب بلن قادة يدو ذلي سنينو قرقاري ولقد نصركم الله ببدر وانتم اذل با اله الهي بدر با اله ويدين قرقاري با ليدي ايدينكو اذل دليل لماذا ومحي وامضا انا هيسنين محي المقاومات الحربية اما وحي لقو قولي سنجرين ما نوكتي سؤالين وإلهي سبحانه وتعالى هدنو قرقاري اذا وحي لاني
xataa macrakooyinkii waaweynaa ee muslimiintu galeen intooda ugu badani ramadaan baa ilaahay ugu gargaaray, xataa caahdigii nebiga beder baa ka mid a, fatxulmaka ka mid a. Yani ilaahay subxaana wa tacaala iyagoo sooman ayay u dirirayeen oo u dagaalamayeen oo alle subxaana wa tacaala u gargaarayay. waxaynu markaasi u baahan nahay inaynu isticdaad usii samayno bisha tan ramadaan, oo ah inaynu ku tala galno naftan inaynu rabbayno inaad naftan gaadhsiiso manzilatu taqwa, manzilati taqwa, halkay ilaahay kaga cabsan lahayd, halkay qur-aanba ku fahmi lahayd, waayo qur-aanku iyuu wax u taraa. dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin baa ilaahay yihi. kitaabkaas qur-aankaa wuxun buu hanuun u yahay, ayo yuu huda u yahay, hanuun yuu u yahay, tilmaame yuu u yahay lilmuttaqiin baa ilahay ilaahay subxaana wa tacaala kuwa ilaahay ka cabsada. ahlu taqwuna waa kuwan qur-aanka ilaahay aayaadka dambeeya kusii sifaynayo. waxaynu markaasi leenahay soom waa nafta oo la tababarayo, ee waynaynan ku talagelin bil hurdo badan iyo cunno badan iyo cajsi iyo kasli lagu sita. war cajsiga iyo kasligu waa bukaanadu nebi maxamed ilaahay ka magangeli jiray baa marka horeba. inaad bishii cibaadadaadu xidhxidhaan lahayd cajsi iyo kasli ku galaan, oo aad noqoto qof intuu shaqadiisii ka tegay seexday inuu yidhaha waan soomano habeen iyo maalinba meel u khuurinaya inaad ahaato, cajsigan iyo kasliga kani waa wixii marka horeba nebigu salawaatu llahi wasalaamu calayh ducooyinkiisii maxaa ka mid ah, allahuma inii acuudu bika min alcajsi waalkasl, ilaahay wadaan kaa magan galay buu leeyay caajisnimo iyo kaslaannimo daal iyo waxyaala nooca adaan kaa magan galay. idan bishaadii cibaada inay noqoto wixii alla uu nebigu ka magan galaya waa wax foolxun, idan bisha tan waa inaynu ku tala galnaa inay noqoto bil aynu u diyaar garowno inaad askarinimo marayso. laakiin askarinimo xaggaad u maraysa? askarinimo janno lagu galaad ku socotaa oo naar lagaga xoroobo, askarinimo cadowgii ugu xoogga badnaa layskaga celiyo oo ah shaytaan iyo ibliis inaad iska celiso, nafta inaad iska celiso, waayo nafta bini aadamka ahi ilaahay qur-aanka mar wuxuu ku tilmaamayaa inay tahay ina nafsa la amaaratun bisuu, inay tahay mid xumaha dadka farta, hawadeeda waxay doonayso shahwaadkeeday rabtaa inay ku hoggaamiso. laakiin waa la tarbiyan karaa bay culammadu yidhahdaan, waxaa la gaadhsiin karaa annafsi lawaama, lawaamadu bay yidhahdeen waata iscanaanata marka khayr fiicani dhaafo iscanaanata, ama macsi markay samayso ka toobadka intee weli hoggaanka isu haysa, waa laga sii kori karaa baa la yidhahdaa, waxaa la gaadhi karaa bay culammadu sheegaan. maxay annafsi lmutmainna, yaa ayatuha annafsi lmutmainna, kuwa ilaahay qur-aanka uu ku tilmaamayo oo ah tu ku xasishay ilaahay dikrigiisa, macaansato ama mashaqiya dhibba ku ahayn, alaa bidikri illahi tatmainu alquluub, itmiinaankaasi gaadhay dhadhan ay u samaynaysaa cibaadadu iimaanka xalaawadiisa dhadhamiyey. waayo nebigu salawaatu llahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamayaa iimaanku inuu tacmi leeyuu sheegay, dhadhan inuu leeyahay, bale inuu xalaawo leeyahay. daaqa tacma aliimaan iyo daaqa xalaawata aliimaan, labadaba axaadiistu waa soo aroortay. dhadhanka iimaanku leeyay in la dhadhansado waaba macaanu, macaanka in la dhadhamiyo. inta aan macaanka cibaadadu kuu dhadhamaynin, naftu weli tarbiyay kaaga baahantay, weli kobcin bay u baahantay. macrifo khaliyama waa laga yaabaa macrifo badan inay madaxaaga ka buuxdo, inaad in badan garanayso waxa shirkiga iyo waxa bidcada, inaad in badan garanayso waxa saxa iyo waxa qaladka, laakiin haddana naftaadu inaanad si kobca si fiican u tarbiyaynin. nafta in si wanaagsan loo tarbiyeeyaa waa waxa ramadaan laynoogu waajib yaalay, inay noqoto markaasi bil aad ku tala gasho inaad naftan u xidhxidho oo aad ka saarto tuqyaanka. waayo insaanku markuu dharguun buu qooqu bilaabaa, kalaa ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istaghna, wuxuu qofku ilaahay nimcadiisa dhadhamin karaa marka aad dareento gaajada iyo daalka iyo alamka iyo dhibta, markaasay nimcadu dhadhankeedu leedahay. ilaahay wuxuu na leeyahy wamaa bikum min nicmatin fa min allah, wax allaaliya waxa nimca haysataan xagga allay ka timid, laakiin nimcadu marka la waayabaa dadku dareemaa. hadda waad caafimaad qabtaa, caafimaadku qiimo kulama laha, amase ugu yaraan ma xasuusinid inaad caafimaad qabta, xataa inaad tidhahdaa alxamdu lilah ilah wadaa caafimaadkiisa ma xasuusinid, laakiin markaad isa soo dul taagto miday kasii baxayso, ama aad aragto mid taahayo sakaraadsan, ama aad dakhtarka tagto aragto dadkan jiifjiifa iyo say tahay, markaasaad waxaad dareemaysaa nimcadaad haysaynaysay.
waxa laga yaabaa adigu markan inaan wax oogaa shilimin jeebkaaga ku jirin inay ku cadhagelisayba adleed isaako dhan waa kalaasana wallahi shilin ma soo qabanin intaaun inaad laac xanaaqsan tahay si aanad arkaynin waxa kale nimcaad ku suganta iyo inta ay leebtay walidaalik baa waxay dhahdaan masalan sixadu bay dhahdaan waa taajun fii ru'uusi lasixaa bay dhahdaan caafimaadku bay dhahdaan waa taaj saaran maxay kuwa caafimaadka qaba laa yaraaha ila almarda bay dhahdeen laakiin ma arka bay dhahdeen kuwa buka mooyaane adigu taajkan caafimaadka ku saaran arki mayside kan liita ee taahaye ee baahan baa arkaya kaagan durdurinaya iyo wuxuu nimco haysto idan ramadaan waa bilu qofka muslimkii wixii ilaahay nimco siiyey uu dareemo markaad gaajooto waxaad garanaysaa dadkii gaajadu haysay markaad harraado waxaad garanaysaa harraadku dadku hayay markaad daasho waxaad garanaysaa dadka daalku hayo waxaasoo dhib oo alam oo nafta soo maraya mar kale waxaa laga yaabaa salaadii inayn hooyada quraac ku siin jirtay ama adigu aad iska soo quraacan jirtay uun duurki inaynad qadabisan cuni jirtay dheeraad un inaad daydayse waxaanad nimco haysaba inaanay kuu muuqanin inta kaa maqanuun ama dadka kale intuu haysta un baa kuu muuqatay ee waxaad nimco agteeda ayaa loo dhabi kuuma muuqan ilaahayna qur-aanku wuxuu ku leeyay waqaliilun min cibaadiya shakuur marka horeba waxa yarba ilaahay yidhi addoomaha inta shukri naqda ee garata nimcooyinka la siiyey idan ramadaan waa bil laynagu tarbiyeynayo inaynu dareenno waxaad nimco haysato waxa alle subxaana wa tacaala nimco ku siiyey ee maal le ee guri le ee hoy le ee nabad le ee cibaada le waxaad haysato ee kayrkaa uu la-yahay waa meel lagaaga baahnaa inaad dareento sidaa awgeed ramadaanta waa bil gaajo dadkoo dhan la wada saaray ama xoolo lahow ama xoolo halaalin ama faqiirahow ama qanihow ilahay wuxuu yidhi intaasoo saacadood waa la wada qaqaraanaya qof waliba gaajada waa baranaya kii xoolo lahaa iyo kaan xoolo lahaynba dadkoo dhan waxaa la leeyahy waa muwaazaat fi lxirmaan yacni baahidaa laydinku walaalaynaya si aad u garato maxay berrinta dadka baahan dhibta haysata haddaad weligaa iska dergi jirtay uun waxay ka sheegayeen qolo gaaleed oo kibirtay ayaa dad mudaharaaday aragta war dadkani maxay waayeen baa la yidhio waxaa la yidhi roodhidiba faransiiska laga waayo dadkiibaa mudaharaadaya oo maykoogooda cunaan bay tidhi hadday roodhida waayeen yacni caqligeed wuxuu u fakerayay dadka roodhi waayde keegna way iska haystaane keega ha cunaan labada waxay ahayd sida kale yacni qofku markuu dhergo wax badan ma ogaa walidaalik markaad gaajooto wax badan baad dareemaysa waxaad dareemaysaa masaakiinta iyo inaad u naxariisato waxaad dareemaysaa inaad ka mid noqoto inamaa nutcimukum liwajhi illahi laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura inaad noqoto kuwa ilaahay laa wayucimuuna acaama calaa xubihi miskiina wayatiima waasiira inaanad ka mid noqonin kuwa ilaahay lahaa walaa yaxudu calaa acaami lmiskiin qaar baa ilaahay wuxuu ku ceebeeyey ma quudiyaan lama odhan ma dhiiri geliyaan baa la yidhi iyagu masaakiinta in la quudiyo waayo dadku saddex un buu qaybsay mid wax haysta mid aan waxba haysanin ka waxbaryaya mid baa jira aan waxba haysan laakiin kuwa haysta wax ka siin kara adiga waxaa lagu rabaa haddaan waxba haysan laakiin kelmadaadu ay masmuucu tahay inaad tiraa war masaakiinta ha la quudiyo waa la quudinaya haddaad inta aadna ku bakhayso waxaad soo gelaysaa walaa yaxudu calaa acaami lmiskiin masaakiinta ma quudiyo kuwaa la yidhi ma booriyo in masaakiinta la quudiyo idan bisha ramadaan waa bil qofka muslimkaa la baro gacan furaanta naftu bakhaylnimada ninna looma dhigo way iska wadataa ninna daris bakhaylnimo cid uuma baahna inuu dhigo ilaahay baa yidhi wauxdirat ilanfusu shuxa bukhliga waa lagu ururiyay ilaahay baa yidhi laakiin wuxuu kaloo ilaahay yidhi subxaana wa tacaala waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun kuwa bakhaylnimada naftooda laga ilaaliyo kuwaas unbaa liibaanay baa ilahay yidhi subxaana wa tacaala si awgeed baa bishatan waxaa lagu tilmaamay inuu nebigu ahaa maxay ajwad bilkhayri min arriixi lmursala bay yidhahdaa bishatan nebigu dabaysha babanaysa gacantiisu way ka dheerayn jirtay isagoo nebi maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh weligiiba wax la weydiistay maya aan odhanin qof baa aan may ku odhan wax ku siin maayo qofna baan ku odhan ee wax kasta uu haysta bixinayay oo hadduu wax waayo xad gaadhsiisnaa inuu dadka kale yidhaha war yaa martida iga kaxeeya ama yaa qofkan wax iga siiyey ama inuu isu taago yidhahdo war kuwan waxa la soo siiyo isagoo sidaa dareemayey ayaa haddana waxaa la yidhahdaa bishatan bilaha kaleo dhan uu kasii deeqsiisnaa idan bisha ramadaan waa bil lagaa rabo maadaama la rabay nafta inaad tarbiyayso waxaa la rabaa inaad ku tarbiyayso soon waxaa la rabaa inaad ku tarbiyayso salaatu leyl waxaa la rabaa inaad ku tarbiyayso qur-aanka iyo akhriskiisa waxaa la rabaa inaad ku tarbiyayso adduunka iyo bixistiisa gacantaadu inay furaato bishatan oo aad barato sida wax loo bixiyo
ولذلك بأن النبي صلوات الله وسلامه عليه وحيابه أجر كبدن كنت المامي محاكم لها إفطار الصائم قفك الله مسكين وصومن هذا فرسيسه ووحيابه بشأن لبحصد أعماش وقف في عم بيكم متي سيد رهدد من النبي قولها من فطر صائم من كان له مثل أجري قف صومنك أفرية أجر كيس أجر ليك بولي غير أنه لا ينقص من أجر الصائم الشيء كان صومن يدا أجر كيسه وحبل لقى كوبين إن شاء الله واحد حديث يجا يواس كسو كوبي لكن وحن رجيني وحن حسني صحيحين أنا شيء وحن النبي قلت المامة يا صلوات الله وسلامه عليه إن وشيء وحبهن تصدع يوفي عن طهي إيان دتك الله قودي إذن بشطن وابلا برطه طفق مسلم كاه إنو قرطكو وكلي ولا الذي مسلمين تيباهن إيا قاتشد حيسا إيا وحبهن تينو برطه يا نحن دك إن لا نحرستين برضو وايو نحرست إلهي ما إنه صدق هذا يستي ربنا إنه وحدتك ونحرسنا إلهي نحرست سوى حكا قفلا أمثلة النبي بحي صلوات الله وسلامه عليه حديث البخاري يدو ضل صاغ بطي أو قبر يلمه دي ويدي وهو يلما يرى أن الشيء لا بلستمع سنة بواركي صحابة يوردن دكي باركي يعني سلاتي سيور وري سيور دي سيلما ودي ديسو مركي دنبي كي رأي أن الشيء مرشعها الشيء ويلبو دولابتا يكون نبتا إذا مركي يرى سكونا ويسمو النبي قوح وكويري صحابة ورموه أن ستنين يلما هندب كل ذي لحي يعني هو موقف حرجة إلما هي أور أرسنا يدي دي دي يسي مركي يسي لابتا يكون نبتا إن يدبس كغير هذا معقول ما وحنا بقول ما هو ملاني ساتاسينا إلما هي دب كل ذي سو مركي سأل بقول ما هي إلهي رسول كيسيو فالله أرحمه بعباده من هذه بولدها بنا بقول إلهي أدومي سوغن حريص بضن ثاني إلما هي دسنا يقول لك انتهي إلهي بكنا حريص بضن إذن إلهي سبحانه وتعالى وحنا نقربا إن إنو نحرس تبرنا بشتان وإنو نحرسنا ضدك ضعفضا مساكينتا أغانتا وإلهي وحنا لي وتواصوا بالصبر وتواصوا في المرحبة إن إنو سنة حرسنا على نوت المامة يي هبر لقو عذابة يا آخرة إن إي بسطح لطو وحنا قودين ويدي سير الدين ويدي وفك الضطح الدين لا يرم حظم علينا سادي بساس كحرستيس وحنا لقودين سوغراء لقو سيدين اللي سكو عذابة يو أن وحنا لنا وحنا بهي إن نبرنا بشتان وحأدو ترى بدل له وحأدو ترى بدل له إن نبشتان برا تسوح يوباهن تي بشن وبالفضائل أدو ترى بدل كسار أرتي استعداد كين وقباهن تي وامحي وين نسوق يسينه وأوديار قرونه حين أوديار قرو بينا وين أوديار قرو ذا بشه سادي له يسوق تاجي له إيش صدق خاص مرنا با كو تراويح ده رضا دم يصير سلاد واجبين عن فرالكيات قدافين ضدك واحد نركا وتراويح ده وده دالة وين بدنا صلاة الصبح كم عيد وكنت جاي تراويح ده لأن هالصلاة الصبح ما كفي عن صلاة الصبح هي كم عيد بقى خير بدن تراويح ده صدر هذا كو بيش المرة ده دالة صور تشنتي فرالكاها يجمع كنت كشود ودي وين تكدلها ويجا وين النال دكتانك وهذا هذا ليلا إنت هكذي وأنا أتكلم إذا أنا صلاة الليل كذا وقعد أما تراويح كشوتك أما كريجا جوركتك أما مر دبتك أما مر ورتك مر ولي بواكو بنات أنا صلاة بتصطه أنا القرآن بدنا خرده نبي صلوات الله وسلامه عليه القرآن كأخر سكيس يقول لازم يشري لكن بيش رمضان وكبرنا ولذلك ما حتى جبريل تويمي أيو بليه رمضان لا بتشير بلا سبعية تويد ما يسوي نبي قريون يوم بلا سبعية محي لا بتشير بيش رمضان لا سبعية إذا القرآن ياخر سكيس حكس جين حكس النور دمور دابا كما أنتو صباح والبك الله نيف قيلة أما حتى دلاي أما إما كفالة نسا صوش غيسة هل غيابا نيف قيلة فالة نسا وامسة استحبوا عليك أن الدولار مالها سيساري فاتك باري سامان مالين يلا استحبوا الله دولار روحي كبدا بيجوك ده هل آية دا دخل دا بو نبي قولي ها قيلة دلاي سهل آية دا باك خير بدا بو نبي قولي لبن نكي آخرية أنا لبا قيلو دا لأيو سوش غيستالي صدح نكي آخرية وصدح واحد صحيحة وميان دا ودكر فاتحة دا هتا دا آخرية
macnaheedu waxa weeye toddoba geelo dhalay baad shaqaysatay dhiimahood, imisaad markaa isku dayaysaa inaad shaqaysato. Yani waa inaad qur-aan akhris ka gebataa, weliba ramadaan waa inuu ka sii bataa waqtigii kale intaad akhri jirtay. Ramadaan waqtigii kale intaad akhri jirtay waa inuu ka sii bataa, ood weliba habeenkii isku daydaa inta badan haddaad qaybsan tahay inaad salaadaha ku tukato. waxba kaa xumaan maayo, xataa haddaad jisca muun hayso ragcad walba soddon jisca moo dhanba wadaa akhri. 12 kaaga ragcadoodba haddaad doonto 12 jisca ma ku tuko, maxaa kaa xumaanaya? inaad baqsato baa muhima, qur-aan badan inaad akhrido oo aada laazimto ayaa muhima. waxa muhima inaad salaad badan tukato, waxa muhima nafta inaad ku rabayso inay bisha tan xumo oo dhan iska dayso. haddaad cayb badnayd, haddaad kaftan badnayd, haddaad hadal xumo badnayd, waxaasoo dhan inaad ka guurto. idan waxaan leenahay waxaynu u baahannay training baynu gelinaa inaad trainingkan usii xidhxidhanno oo intaanay bishu bilanin inaan qorshayno maxaa aan ku talagalay bishan inaan qabto. imise salaadood inaan habeenkii tukado, maalintii inaan wardi intee leeg akhristo, inaan intee soomo, yacni waa inaad ku talagashaa bishu intaanay bilanin qorshahaagoo dhan. awraadaad akhrii lahayd iyo adkaartaad akhrii lahayd iyo sidaad u cibaadaysan lahayd waa inaad ku talagashaa, waa inaad ku talagashaa bisha tan. war waa nimco, waa tijaara, waa mawsib, waa waqti aada u baahantay inaad ilaahay subxaanahu wa tacaala la tijaaraysato. waqtigaasi si aanu kuu dhaafi lahayn isticdaadkeed waa inaynu dhammaanteed samaynaa. walidaalik baa waxaa laga sheegaa salaf lixda bilood ee ramadaan ku xigtana bay yidhaahdeen waxay ku ducaysan jireen bacdi rijaali salaf saa laga soo aroorinayo, lixda bilood ee ramadaan ku xigtana waxay ku ducaysan jireen ilaah u wixii aanu ramadaan cibaado samaynay naga amba. lixda ramadaan ka horeysana ilaahu nabadgeliyana ugu gaadhsii bay ku ducaysan jireen ramadaan uun ilaahu aanu gaadhno innaga yaa ku ducaystay ilaahu ramadaan igaadhsii. war awal caawa ramadaan ma bilatay umaynu isweydiina mise may bilanin habeenka ugu dambaysa warma ramadaan yacni kaanama aan wax weyniba kuusoo hoyan, kaanama aan wax weynba ahayn waxaanaad rajaynaysaa. waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala inaynu nafteenna ku talagalno inaynu tarbiyeyno, kuwa inoo dhow inaynu tarbiyeyno, dadka muslimiinta oo dhan inaynu rabbayn karno, ducaad inaynu noqon karno, ilaahay dadka ku xidha. raayid nin saxan taga wuxuunbaa u khayr badan ninka tolkii jannana u soo sahamiya naarna uga soo diga. saxan la dirto oo geedi ka daba guuro kaa unbaa ugu roon. tol iyo qaraabiya ciddaad garanaysaba inaad xaggaa ugu sahan tagtid, aada isku daydo inaad janno u rartid oo naar ka fogaysid, aada isku daydid shaytaan iyo ibliis iyo gaaliya intii la halmaasha inaad ilaahay u baridid inaad ka xoroobi karto oo aad ka guulaysan karto. kelmadda aan koobane aan jeclay waxa weeyaan dadkani hor fadhiya waxay u muuqdaan un talaabulcilmigii inay yihiin waxaan akhriyayna waa intii aad akhrisan jirteen, laakiin waa min baabi tadkira, waa inaan idin xasuusiyow wadakir faina dikra tanfacu lmuminiin. aayadaa taqaanay ama xadiidaa taqaanay baa munaasabad lagu sheego kaaga raad bata aqoontaadii oo dhan. mithaal basiid baa ku siinaya. abibakar markuu yima aayad qur-aanu ku akhriyay saxaabada waxay yidhahdeen kaanamaa unzilat, inii minkuu la soo dejiyay aanu moodayna. wamaa muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afama saxaabi aan garanayn baa jira, miyaanay qur-aanka ku jirin? maya waa markaad u baahnayd oo lagu xasuusiyo. idan cilmigu intiisa badani ma aha talaabulcilmi marka loo sheegayo, cilmi jadiida idin ma akhrinayo ama nusuusa idan aqoon idin ma akhrinayo, laakiin insha allah waxaan rajaynayaa waqtigii u baahnaa inaynu xasuusanno in alla ka dhiga inaynu isxasuusinay. wallahu aclam wabilahi tawfiiq. jazaahu llahu khayra aljazaa. ilaah ka abaalmariyo sheekh mustafa muxaadarada qayimka runtii noo soo jeediyey. waxaan runtii aan idin xasuusin lahaa inay dumarku ayagu horeeyaan oo inagu aynu yar joogno haddaan raggii nahay intaasaan idin xasuusin lahaa. anagu rag ahaan dumarka inaga horeynaya ayagu hainaga horeeyaan. anuguna kelmad baan idin xasuusin lahaa bisha ku saabsan waxaa badatay dadku inay maalmo kala nooca soomaan. waxaa habboon in la wada soomo dadka meesha qura wada degani maalin keliya, ramadaantu inay maalin qura noqoto. labada qowle fiqiga culammada ka sugan labadaba rijaal salafa ku tegey
رق واوين باكو تقي رق لا يقام باكو تقي لماذا قول با إن شاء الله دي بكم اتشرتو مدى دون تترجيه لكن مدنا ما مبنين يسير لبع عشان لك الصوم. ولذلك واحنا دين حصوصين يا أئمة مثلا أئمة كو تكتين مرقور الله وضع الصوم إنه دليل كاسر راجح يهي وحكم إذا مثلا شيخ الألباني رحمة الله عليه لكن في تمام المنة مركو تلمام رأيك الراجحة أيها الدنوي حلية وحن قلت لنا يا أبو لي ما دام ما أنت مسلمين تقيب سمين الدول يريرا النقدين قفك مسلم كينو الدولة دولة نولية وقت قيد الله صوما ينقلت لنا يا أبو لي سلا وقب حسد أبو لي مقالة قرينا يسخلاف تردور وقت يوك لقد سنيس ويسقو رأيك لفقك من حيث الدليل الرجحي أيها الدنوي من حيث المصلحة والفساد كرتب ميا وحاو الرجحية إن ما لن قد صنق وضع ولو رأيك أكثر نقبه وكذلك فتوى ابن باز نساسي كتكت هي كبار العلماء نساسي كتكت وحين قد بضن إن بضن إن هذا ركتر لن يرد سعودي قال لسيو بسان يمن لسيو من قرن ما يو فتوى داس ما شكا يمنش حتى عطات رمي سنين إن مال مسلمين لقا أركو محاك هنا إن سعودي قال لسيو يمن هذا لسيو مويدو أما جبوتنا لسيو مويدو وحاصر دو صو أروري لبدا الرأي من حيث الدليل كاضون تكو تكسنو لكن waxaan leenahay sida ay aaymada fatwa fatwadeen waxa haboon inay dadka magaalada wada degan maalin qura wada soomaan taasina waxa ku dhay suurtagal ku tahay in culimada magaalada degan iyo wasaaradda ilaawqaf iska kaashadaan in maalin qura dadka loo eelaamiyo dhalinyaro idinna idin isku dayin dadka ina badna soo miisan badna la xursiyo wallahu aalam taas aan idin sheegayaa assalaamu alaykum waxa ay dhabaa diyaalaysaa salaamu alaykum